madaxweynaha Soomaaliland iyo wufdi uu hoggaaminayo oo safar ugu maqnaa gobolada bariga Soomaaliland ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa waxaana soo dhaweeyay dadweyne kala duwan madaxweynaha safarkiisa waxa saxaafadda uga warbixiyay fayeenka madaxtooyada guud ahaan safarkaasi wuxuu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuur galayay labada gobol gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saraar madaxweynuhu wuxuu soo kormeeray oo uu indhihiisa ku soo arkay howlo badan oo qarankan u qabsoomay qaarna ay u socdaan oo ay ka mid yihiin howlihii batroolka madaxweynuhu wuxuu tegay oo maalintu halkan ka baxay wuxuu u hoyday magaalada Berbera kabacdi magaalada Berbera wuxuu ku indhaindheeyey oo uu soo kormeeray dekedda haamaha iyo mashaariicda kale ee dowladda xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Berbera isla maalintii 25-kii madaxweynuhu wuxuu furay shirkadda weyn ee Somgas terminaalka ay ka furtay magaalada Berbera oo ah mid ummadan dhaxalo ah oo ka qaybgelaya kobaca dhaqaalaha dadka hantiilayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland ay dalkooda ku maalgelinayaan madaxweynuhu safarkiisa wuxuu usii gudbay magaalada Burco oo aroor hore ilaa 6-dii barkii uu maray 25-kii sabtida dabeedna wuxuu tegay gobolka Saraar gaar ahaan tuulada Xood degmada Xayira oo ah xarunta baadhista shidaalka ay shirkadda wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka wado shidaal baadhista dalka dabeedna Burco ku soo noqday sida la socotaan madaxweynuhu xalay wuxuu u hayday Berbera saakana waan ka soo jarmaadnay waxaan soo marnay mashruuca biyo xidheenka xunba weyne Khalifa Foundation dowladda Imaaraadkeena walaalana ay ka hirgelisay halkaas oo madaxweynuhu warbixin kaga dhageysay injineerada iyo shirkadda hirgelinaysa dhaamka waana wax lagu farxo in dhaamkii uu dhammaystiran yahay wax yar mooyaane madaxweynuhu wuxuu si gaar ah anigoo afkiisa ku hadlaya ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland gobolladii aan maraynay si loogu soo dhaweeyey mar wax laga weydiiyey fayeenka sababta madaxweynuhu uu soo mari waayey dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxa uu ku jawaabay sidan magacaabi guddi heer qarana oo abaaraha ka howlgasha guddida heerka qaran waxay u sii kala baxdaa ilaa heer gobol ilaa heer degmo madaxweynuhu wuxuu howlgeliyey isla markaana u kala diray gobollada iyo degmooyinka uu marayay wasiiro iyo guddida heer qaran ee abaaraha marka moogaansho iyo hagrasha midna ma jirto wixii madaxweynuhu awooddiisa iyo taalkiisa uu qarankan uu mas-uul ka yahay uu ummadda u qaban karayana wuu qabtay. Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.